السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا يوتيوب channel أحمد عيسن وعشر كيس تحي طرنات إيو chapter 3 عشر كوري وحان قابلناي لابا شيئان قابلناي وحان جورنال قريناي ترانسكشن دي أما adjustment تيجي لسميه and then وحان جيني وحان update كسميناي trial balance يعني posting ledger كيني ayaan update ku sameynay then balance way isbedelay marka balance way isbedelay sidii trial balance markii hore aan ku soo aragnay si ka duwan iyo balance ka duwan ayaa markaas yimid san hore ku soo aragnay maadaama adjustment sameynay ama update aan ku sameynay akoonadii ledger-ka ku jiray waxaan u baahnay inaan sameyno trial balance geeni hore oo akoonadiisu ay update gareysnay ayaan rabnaa in aan haatan update karayno marka inaga oo ka tixraacayna wixii la oranayay ledger-kii aan 10kii 12aad ku update garaynay balance-yadoodii inaga oo ka tixraacayna soo qaadanin and describe the nature and the purpose of adjusted trial balance ayuu leeyahay adjusted trial balance-ga ayaad maaragtay sababta loo sameynayo iyo danta laga leeyahay ayaa markaas halkan ku ogaanayna really after a company has journalized and posted all adjusted entry markay shirkadu journalize ku sameyso waa shirkii la itoonado inay journal ka sameeyay oo sidoo kale ay posted all adjusted entry ku sameyso oo post garayso adjusted entry oo tii account-idii ay geyso waa ciwaankii shirkii hore it prepares waxay diyaarisaa another trial balance kale ayay diyaarisaa oo marka xagee ka diyaarinaysaa from the ledger account-igi shirkii la itoonad aan balance-iisa update garaynay halkaas ayay ka soo diyaarsanaysaa waxa markaan leeyahay this trial balance is called waxa la yiraahdaa an adjusted trial balance kii hore unadjusted waa kani waxay adjusted trial balance ayaa loo yaqaan trial balance yani waa update gareysan yahay ka dhigantahay waayo tii account-idii balance ku jiray update-ka ayaan ka soo qaadanay it shows the balances of all accounts waxay markaasi trial balance-gan update-kii ama adjusted-kii wuxuu tusinayaa all accounts akoonada oo dhan ayuu ina tusinayaa markaasi akoonada oo dhan balance of all accounts ayuu ina tusinayaa including iyadoo ku jiraan these adjusted kii la sameeyay balance-iisa oo ku jiraan marka at the end of the accounting period shirkadu xilliga ay muddo ay shaqeyso dhamaadkeeda marka xilliga muddo ay shirkadu shaqeyso ay activity-geeda operation-keeda wado adu sanadii ay aad ka badan yahay the purpose of adjusted trial balance sababta loo sameynayo adjusted trial balance-gu is to prove waa in la xadeeyo the equality intaas waa muhiim the equality of the total debit balance okay si loo hubiyo isla ekaanshaha debit balance-ga iyo credit balance-ga isla ekaanshaha debit balance iyo credit balance-ga in the ledger-ka debit-kiisa iyo credit-kiisa inay isleeyihiin baa markaas la rabaa in la soo saaro after all adjustment markii adjustment-yada aan soo maray oo muddada dhan soo wadnay la sameeyo because the account contains all data needed for financial statement maadaama oo akoonadu ay ku jiraan marka datada loo baahan yahay marka la diyaarinayo financial statement-iga marka la diyaarinayo maadaama akoonadu ay markaasi ku jiraan dhammaan data walba oo loo baahan yahay si loo diyaariyo financial statement-iga the adjusted trial balance is the primary basis for the preparation of financial statement in adjusted trial balance-gan la diyaariyo waxay saldhig markaasi u tahay waxa la yiraahdo diyaarinta financial statement-iga marka adjusted trial balance-gu isaga ayaa laga tixraaci doonaa preparing the adjusted trial balance book ayaan ka arkaynaa wuxuu leeyahay sida illustration-ka 325 oo page-ka 112-ka ku jira markaasi oo illustration marka waad saalaan book ku arki doonaa haduu ilaahay yiraahdo
waa tusaalahaasi 325 koota halkana 110 percentage wuxuu u taagan yahay marka the adjusted trade balance ayuu u taagan yahay. marka tusaalahaasi buugga aad ka arki doonto waxa uu u taagan yahay adjusted trade balance. waa trade balancegii aan raadinaynay oo la adjust gareeyay oo shirkadda tani ay markaasi iska lahayd. prepared xagee laga soo diyaariyey saan hore kugu soo sheegay from accounts in illustration 324. accountnada tusaalaha kaasi ku jira. accountadan illustration kan uu sheegayo ama tusaalahan uu sheegayo tusaalihii t accountidii casharkii 12aad aan kusoo qaadanay halkaas laga soo diyaarinay waayo 324 buu ahaa. kana marka waa kii ka dambeeyay oo ahaa adjusted trade balance oo aan maanta arkayno. soo marka wuxuu ku leeyahay illustration 325 ka oo adjusted trade balance waxaan kasoo diyaarinaynaa t accountidii ama ledgerkii aan casharkii 12aad kusoo sharaxnay oo calaamadiisu ahayd ama sumadiisu 324 kaas ayaa dib u raacay. the amounts affected by the adjusting entry are highlighted in color. wuxuu ku yiri xaddiga lacageed amaba amountiga saamoobay ama isbedelku ku yimiday oo uu saameeyay adjusting entry-gan soo sameynay balanciyada isbedelay ee accountnada balanciyadooda isbedelay ee adjusting-ka lagu sameeyay waxa lagu sameeyay buu are highlighted in color. wuxuu ku yiri marka color ayaa lagu highlight gareeyay waayo account waxa jiraan update iyaga lagu sameeyay totally. marka cash ko kale update de lagu sameynayo account badan baan soo aragnay marka update lagu sameeyay. marka compare these amounts to this in the unadjusted trade balance. amountiyadan balancegan update garoobay accountnadan balancegooda update garoobay waxaad barbar dhigtaa waxa la yiraahdo adjusted trade balance unadjusted trade balance. trade balance unadjusted ka aan hore soo aragnay update ka aan ahayn illustration 333 aha ee page-ka ku jiray 97 halka dib ugu laabo. hadda waxaad soo eegtaa maadaama kan unadjusted oo ah kan hadda aan ka hadlaynana oo adjusted yahay labadooda balance marka isku compare garay adiga maartay isbarbar dhigbal. in this comparison haddii comparison kaas markaad samayso you will see that waxaad arkaysaa there are more accounts in the adjusted trade balance. account badan oo ku jira adjusted trade balance-ga as a result of the adjusting entry. accountnadaas oo ka dhashay adjusting entry oo mark la sameeyay waxaad arkaysaa marka account badan oo aan markii hore meesha ku jirin oo la sameeyay oo ka dhashay adjusting entry trade ba unadjusted ka dambeeyay maadaama adjusting entry oo unadjusted ka dambeeyay oo entry adjusting aan sameeyno update account aan ku sameeyno account badan baa soo baxay waayo account qaar laba account baa ka soo baxay qaar koodna mid kale ka soo baxay marka kuwaas oo mar la sameeyay at the end of the month bisha dhamaadkeeda. okay haddii marka tusaale aan aadno sida loo sameeyay adjusting entry-ga illustration 24 ka uu inoo sheekeynaya waa kana laga soo diyaarinaya trade balance-ga. u fiirso balance-gan baa la soo qaadanaya wax kale lama soo qaadanayo balance-yadana la soo qaadanaya account walba balance-giisa ayaa la soo qaadanaya bal haddaan marka ku socono waa kan adjusted trade balance shirkadda magaceeda qoraysaa kama tagaysid taas waa khasab. sidoo kale waxaad qoraysaa waxaana diyaarinaysa wuxuu yahay income statement-iga trade balance-iga waa adjusted trade balance baad leedahay. okay October date-ka kama tagaysid 31 waa 2017 marka see loo diyaarinaya waxaa loo diyaarinaya marka wixii cash-da horeysiinaysa cash-ka markaad horeysiiso waxaan ka wada asset-ka ayaad horeysiinaysaa adigoo asset-ka kale oo horeysiinayo say liquid u kala yihiin ee ay u suuragal tahay mid walba in si fudud loogu bedelo lacag ayaad kala horeysiinaysaa. cash-ku isagu kolkii ruba cash-ah waad isaga ugu horeysiin account receivable bad ku xujisiin supplies prepare insurance equipment-ga markaasi waxaa ku imanaya accumulating depreciation note payable marka waxaa ku xigaya account payable oo qiimihii ahaa qaybihii deymaha ayaa ku xigaya waana qaybaha deymihii waa ilaa halkaas marka waa ilaa halkaas intaasi waa wixii ahaa deymaha. kadibna owners capital kaad ku xujisiinaysaa owners capital service kaad ku xujisiinaysaa kadibna service revenue wixii ka dambeeya expense-yada way saas u diyaarinaysaa.
cashkeenu muxuu ah balancegiisu halkiibaa lagu laabanaya. account aan lasoo qaadaynin ma jiraan, waa inaad la socotaa. cashkeena balancegiisu muxuu ahaa, waa kan cash ku fiirso. accountnada la adjustmentii lagu sameeyey keliya lama soo qaaday, dhammaan accountnada halkan ku yaala oo dhan balancegooda la keenaya iyadoo loo kala horreysiinayo cash iyo liability, owners equity iyo maaragtay owners equity labadii hoos imanayay ee service revenue iyo expenses adoo saa u diyaarinay. okay, cashkeenu horreysay. cashka maxaa inoogu dambeeyey? cashkeenu wuxuu ahaa 15,000. okay, 15,000 maadaama waa balan eegna maxaa lagu qoray, waa cash wakaas 15,000. cash maxaa ku xiga? account receivable. account receivable-ka aan dib ugu laabano. account receivable maxaa ku jiray? account receivable wax kale kuma jirin, 200 baa ku jirta oo marka update-kii adjustment-kii aan soo sameynay ahaa. marka wax kale ma la geliyay, 200 ayaa la geliyay. okay, prepaid insurance aan eegna isagana. prepaid insurance waa kan. prepaid insurance waxaa ku jira content, waxaa ku jira balancegiisa waxaa ku jira 550. 600 baa content baa laga jaray 550. markaan kan soo laabano prepaid insurance waa kaas 550. accountnada markaasi kuwan ah ayaa tixraacaysaa dhammaantood, aad dib u eegaysaa, balancegooda soo guraysaa. sidan ayaad marka uga shaqeynaysaa. then maxaa la eegayaa? debitka iyo creditku inay isla eg yihiin ayaa la eegaya, waayo kani wuxuu base u yahay baa layidhi diyaarinta financial statementiga. marka debitka iyo creditku inay isla eg yihiin waxaan ku garanaynaa in qaybtan debit ku jirta dhammaanteed aan isku geyno waxay noqotay 30,190. qaybta credit ku jirana inaan isku geyno waxay noqotay 30,190. so marka waa in isla ekaadaan mar walba, waa qasab. haddii wax qalad ka yimaado sidee loo saxaa trial balancega casharaantii hore oo aan filaya inuu chapter 2 ayaan kaga soo hadalay. saas ayaad eegaysaa haddii halkani labadani debitkii creditku ay isla ekeen waayaan sida loo saxayo. wixii intaa ka dambeeya waxaan markaa u gudbaynaa diyaarinta worksheetka iyo financial statementiga. haddii la yidhaahdo habkii loo diyaarinayay ayaan gelaynaa. adjusted trade balancegiina sidaas ayaan ku adjust garaynay. waxaad marka isbarbar dhigtaad compare ku samaysaa adjusted trade balancegan. waa kan accountnada la update gareeyay, waa kii kulahaa color ayaan marinaya. marka color ku marinay waa kaas colorka casaan ku mariyay. accountnada madow uu ku qoran yahay waxay ka dhigan tahay iyaga update ma laha, sidoodii bay ku yimaadeen. marka cashirka insha Allah cashirkii 13aad weey intaan ku kulmayna cashirka 14aad. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.